goobta ee dagaalka ee afgooye u dhow gadaalka dhulka carbiska iyo u dhaxeeya ilaa la foole xamiinkaas oo noo suurtagelisay in cadowgii isu soo diyaariyey inuu xamar qabsado iyo intiisa badan shabeellada hoose in aanu hor istaagno subaxiina qorshe dagaal oo habeenka aanu samaynay aanu ku qaadnay hadda waa maalinka afraad halkaanay ka socdaan dagaalo ba'an waxaad u malaynaysaa maantay la gabangabaynhaya u s c ma gabangabaynaysaa haraaga faqasta ee maxamed siyaad barre insha allah bidmillahi kariim maanta waa ugu dambaysaa gabagabadoodi waaye maantay ugu dambaysay waaye inaan kismaayo ka qadayno haddii ilaahay idmo ama casar galno aan rajaynayno haddii ilaahay wax qaybeyna ma ku samaysay xaaladda dagaalka hadda wallaahi waa iska qaymaysan yahay dagaalku hadba waad u jeedin cabdikaybi maanta waa maalinta afraad halkaana ka socdaan dagaalo culus oo ciidamada u s c iyo haraagi maxamed siyaad baxay meeshaasna waxaa ka dhacay dagaalo culus iyo dhaawac iyo burbur iyo baaba maxay kula tahay maanta haddii ilaah idmo sidaan ugu talagalnay sida ilaahay uga barina waxa weeye inaan maantay xirno beytka maarata sida meelihii horeba loo soo xiray haraagi maxamed siyaad bare ee meelahan isku aroorsaday.